waxa xaqiiqa ah in cudur walba daawadiisu waa alla subxaanahu watacaala uu dunidan soo dejiyey sida inoo sheegay rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. daawadaasi ha muuqato ama ha ahaato tu qarsan oo weli aadanuhu uusan helin. qofkii caafimaadka maanta dunida ka jiro xalkiisa ka waayo yuusan naxariista alla ka quusanin. ilaahay caafimaadka ha inoo ziyaadiyo, kuwayna xanuunsanna ilaahay ha caafiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.